iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ay si weyn uga hadlayeen arrimaha khuseeya dhanka nabadgelyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dhagaha bulshada ku soo dhacaysaysan waxanka iyo sidoo kale hadalhaynta ereyo wiiqaya dhanka nabadgelyada. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaro ku nool magaalada Boorame oo inta badan si dhow ula socda arrimaha siyaasadda ayaa saaka maray warbaahinta la hadlayeen ay si adag uga hadleen arrimaha nabadgelyada, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan cid kasta oo khusaysa arrimaha nabadgelyada, haday noqoto maamulka heer gobol, heer degmo, iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolka Awdal. Xanta maalmahan magaalada ka jirta iyo bilahan ugu dambeeyey magaalada ka jirta ee propagandaha ee dadku la sadex marayo ayaanu doonaynaa in ummad tayada anuna waxaa la sheegayaa wax alle wax ka jiraayo ma jiro. Ummaduna waxay u taagan tahay had iyo jeer, annaguna aan u taagannahay in gobolka iyo degmada in horumarkiisa mooyaane wax kalean laga shaqeyn. Maalmahan dambe in waxyaabo fara badan oo ama jabhada ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama xanaf yaroo miidiyaha la isku mariya ha noqoto, aan leenahay war ha laga bogsado. Ninkii doonaya inuu siyaasadda ku biira ee waqtigiisii gaadhay dee inuu ku biiro aqliga wanaagsan sida wanaagsan u fikiraya, waxaanu leenahay qalbigaa ka fikirin, qalbigu caadfad buu leeyahay. Qalbigaa ka fikirin inay markaad u baahan tahay inaad ka qayb gasho maslaxadda siyaasadda, maskaxda ka fikir. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula ciddii loo igmaday oon anaguna la daba taagannahay wax alla wixii taageeraa ee nooga baahdaan. Jabhadaha ka bilaabmay ee la sheegayo Soomaaliland hadday caara tahay, tubariga laga sheegay hadday tahay, hadday suldaankayga suldaan war tahay, waxaan intaasba ugu baaqayaa dalku wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarkiisa ee inay kolbeni qori qaato uma baahna. Haddaba ulajeedada maanta halkan u soo fadhiisana waxay daaran tahay inaan taakiidino, aanu adkayno, aanu ka hadalno, maadaama dhalinyartii magaalada nahay baaqii maalinta dhaweyd ka soo baxay odayaasha, baaqii siyaasiyiinta, baaqii dheergaradka, baaqii cid kasta oo damiirlood gobolkan iyo degmadan u turaysa ay soo fadhiisatay ay ka hadashay, waxaan taageersanahay oo aanu garab taaganahay dowladda Soomaaliland iyo maamulkeeda gobolka Awdal. Waxaan taageersanahay inay magaaladu ahaato nabad. Waxaan taageersanahay in waxa aan rabno loo maro wada nabada. Waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorame waa horumar. Kaabayaashii dhaqaalaha waxaynu doonaynay in laba wasiir laynoogu dariyo, saddex xildhibaan in laynoogu daro. Waxaa ka muhiimsan gobolka Awdal in kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso. Maanta waddadaasi jigjiga iyo Jabuuti isku xidhaa waxay wax ka bedeli doontaa guud ahaan dhaqaalaha dee gobolkan. Waxaan qabaa haddii nabadgelyo la waayo inaan waddadaasi dhismaynin. Gobolka iyo social media-ha iyo propagandadan iyo beenta iyo manaawaalka waxaan leeyahay cid kasta oo propagando wada ku saabsan nabadgelyada maamulka degmadu inuu ku cambira kaga qaado. Horta aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa gobolka Awdal maanta horumarka ka jiraayo waa mid aad iyo aad u muhiim ah, taasoo aanu ku garab taagannahay mar kasta iyo mar walba maamulka gobolka ha ahaato ugu soo horreeyo maayarka. Arrinka maalintii dhawayd ka dhacday wiilkeeda uu sheegay maayarka iyo wasiirkaba horta waxaan leenahay apologies baan ka bixinaa arrinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley dhalashadii nebigeena saaxiibaday way noo sheegeen sallallahu calayhi wasalam oo maalin khayr qabta weeyey. Saaxiibadeena nin walba wuxuu ka hadlay pointiskii ugu muhiimsanaa gobolka Awdal iyo amnigii iyo oo isku dhafan iyo dhinac walba. Anigu waxaan odhan lahaa waan ku raacsanahay dhalinyarta gobolka Awdal ee maanta ka hadashay kalfadhigan, nabadgelyadeena ha la ilaaliyo, si sinman ha loo ilaaliyo. Axmed Muuse Shaqaasan, Axmed Buru, wararka telefishinka Sahan, magaalada Buru.